ciidamada militariga dawladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in howlgallo ay ka wadaan deegaanada hoodka ah ee markaasii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxana howlgalladani ay noqdeen kuwa isdaba joogtan iyo wixii ka dambeeyay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose hadaba wararka ayaa waxa ay intaas ku darayaan in ciidamada militariga xukuumadda federaalka Soomaaliya ay howlgaladooda si laba jibaarayaan isla markaana ay ku sii faafayaan deegaanada hawda oo markaasii lama degana kuna yaala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxana jirta in marar badan ay dawladda Soomaaliya sheegtay in ay soo afjari doonto dagaalka Al-Shabaab ay kula jirto dawladda Soomaaliya waxana sidoo kale soo baxaya warar kale oo iyagana sheegaya in ay jiraan ciidamo shisheeye oo markaasii garab taagan ciidamada Soomaaliya ee ka dagaalamaya deegaanada hawdka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.